أشعبكو إن سلامة دمانتين وما سنتين أدبع دين سلامة يا أدبع دين سلامة دمانتين ورئيسي دربع دين نعاوة وكسابسن ورئيسي وحنك قادر نعاوة أفاينكا سنتر استيت وفرد نورد أمريكا يوروب دالك يوروب واي سو مركا هلا لسو على ورئيسي هذا شعبك مركا استوحان جعلنا هاي إنا المنطقة أنا ورئيسيك يوحل بو أو جرو إنا نقصو قد بنو مركا أسان وعدونا مردو قد كان سوق لنا وسوق لبا هلو قدو أفاينكا دالك يوروب وفرد سنتر استيت أدبان كل سلامة السلام عليكم سودو دائم أدي أدي أنكو سلام يا مدام تاي أفيانكا سنتر استيت شعب بدن باكو داونا يو سؤال أنكو يدينا وحنكو يدينا يا عاوة شنو كسر عدو مجال هذا عدادو أريما أنو عسوا معي والله إني أريما عسدو وحوي واسكام تغانا ديلا بقولي هاي أرمي أي بدين هشي شق نقرضي نبرلي أفهمتي وأفهمي وحنا شغالين على ملاحظة فانس سيف عم بقولك لكن ما ملك مركز في ريسوس إذا لا برح لي أما متقنا سيدا يعني أيوة ما دام إسكو شجع يعني إنه يهين ما مل بوه أو متقنا واحد بوه دمسترن ما دام أتاي أفاينكي سنتر ستيت أرى ما إنه عزم حد دو عنك قالته أنا أقول مسؤول أنا نقول هلا ما قعد مفاجس وين فهمي ما حمركز أذكى دي أنا شاكر متقنا كرام الله وجهه marka arimaha marka maxaa is mutaqana maxaa la dahay arimaha shirka xamar iyo waxyaalo badan maxaa ka soo baxay marka walaa inay horta waxa muhiim ah hadii niyo moojoyo salaam ku sinaya waxa ay tahay haddii aad oo wata gaari hadii ay furan yahay lugaha ka jaban yihiin hadda aad oo gaari mutaqana lugu yeeso wad buuxad oo gaari fiican aad oo gaari labada wadka muqaddada ah wajiilaya salaaxa waan gartay taanku wadii mana gaari labada wadka hadduu loo gaari kare to lugu yeesta afar tayar leh aduuna wajiiraya ma soconayso maamulka galmudugu waxa weeye waa gobol waxa weeye maamul iyo barmaha maamul dhameystiran ma wuxuu u baahan yahay hoos imaado dawlad gobolka central state uu madaxweynuhu ku yahay madaxweyne shaq waan gartay arbay u leeyeen inay soo raacaan walaalahood waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo dantooda ku jirta ma fahantay because waxa weeye maamulkan waa maamul soo shaqeeyay more than 10 years dag ma taqaana dilay ku reey ilaashaday kulkaas maamul u sameeyay dira ku rooya dadkii mata qaar dhukas ku noola mata qaar u sameeyay dira ku rooya mata qaar system ay ku kala dambeeyaan nabadgelyo dhaqaale abuuray maamul sameeyay markii haday rabaan inay ugu soo biiraan walaalahay waxa ka cusreyna waxaan oo ogolnahay mata qaana markaa waxaan oo ogolnahay inay ugu soo biiraan markaa hasku dayaan in ay mata qaana ay isku dayaan in ay mata qaana isbadbaadiyaan anagana mata qaana noo danayaan maadaama aan u baahanahay inay ugu soo biiraan kasoo arkay dadka oo baahan dhul baa baahan dhul aad u weyn markaas waan gartay balse hadii sida dhinaca kale markaan ka fiirino hadii ay aaminsan yihiin inaad adinka aad ku darsatiin su'aasha maxaa kale daa baa taas waxa kale ayaa waa qalad waayo because ma soconayso dawladan oo dhisan oo nidaam leh oo ma taqaana in ay koox isku dhiibto ma soconayso waxa aqliyana maaha aqliga binaadamka ma xataa xayawaanka yili mabeenba waan gartay anoo ku hadlaya magaca dawladda central state oo madaxweyne ka yahay madaxweyne shakir oo ma taqaana maamulo oo gaamiya ka yahay isla markaasna ma taqaana dilay ku reeso shaqaysay muddo 10 years waxa weeye uma baahna in ma taqaana koox ma taqaana ma soconto kooxda ayada u baahan inay ku soo biirto manaada incentives baa ogolnaa waxa ogolnaa ma taqaana in la siiyo jagooyin in la soo dhaweeyo in ma taqaana wasaaradda arrimaha gudaha kala toosi karaaga haddii rabaan haddii sirri soo baha waxa weeye anagu u baahan ma fahmi waxa uga baahna mar si ugu gaaro shaqo aanu dowlada sidoo kale ugu biiraan ku weydiin wari waan gartay saad aaminsantaa weeye inaad ma taqaana koox aad ku biirin marka dhinaca kale markaan ka eegno waxa sida ay tahay waxa xidhan kale runta fiican Soomaaro anuu mid aru waxa weeye riyaratiyan sheegaya shacabka mataqaana central state waa shacab soo tagna dhibaatooyin fara badan waxa weeye dawladdan ayaa u istaagtay dadkooda ayay badbaadiyeen iyagooda ay badbaadiyeen rag badan baa dhiig u daadiyay hadii ilaahay ku rooyahay way soo dadaaleen dawladihii soo mataqaana ka horreey ayaa xaqooda u diiday maantana waa kaasa banaankii taagan yihiin wax walba haystaan waa dawlad jirta dhul weynna way haystaan intaasu qabiilka kooban tahay waxaan baarlamaan bay leedahay waxay leedahay madaxweyne waxay leedahay madaxweyne ku xigeen waxay leedahay mataqan everything waa dawlad dhamaystiran marka maamul caawa bila dawlad ah ee asaga mataqana xaafad iyo barca ee koox ah ee baxli waxa weeye waxay ku qasban yihiin inay soo raacaan ama gudaha ku biraan maaha seen u raacaan koox si dawlad u raacda adag weydiiyey waan gartay saad sheegaysid maamulka
متقانا أو كدسن عدادو أما متقانا سيد الله أيو قانن أما عندنا برحلة أما عندنا قلم دوب مجاعدة متقانا أروجو مدام أتاه مملكة كدسنا سنتر ستيت عندنا مردو وح متقانا أرتا ورئيس هذا ورئيس في عنوي مدام أتاه عاو عن نصيب أنا وقت هذا قاليا واتكم عصنتا مدام أتاه نيك أفينكي وفر يدرك يورب سنتر ستيت واحد بدل إنه إنه عنده واحد بدل أوب مركز شعبك شعبك مكنول شعبك مكنول واسف عما قوم غلا. هذا إن جرنا كوشة الصومالية كفر دولبت وحيلش قيس دولة ديتوبيا. بدنا وحيلش قيس دولة ديتوبيا. الصومالية وحيلش قيس دولة ديتوبيا. فدرا استدك حتى دولة ديتوبيا هستكان. وحان ديتوبيا حتى إنت كست ديتوبيا هستمان. فهم حتى كلك شراب. لكن سؤالك ودي أفاينك سؤالك ودي رايا. هل سؤالك ودي رايا؟ أوكي قل مدوك لما كان قل مدوك أديك كوكو أدينا يان. أنا ديتوبيا لش قيس تد يبدلن معك جرا رماز. ما سؤالش أقول دي ما فهمين بعمر لنا يا سؤالش أقول دي ما فهمين ما سؤالش أنا أقول دي وحواي لما كان قال مدرك أديو عقو أذانا أنا لصق يستد بدلاً إيو إيطوبيا لبراس ضل يلو أذانا أنا لصق يستأذية مرك أديو بدلاً ما لصق يستأ مرك وعلو أذانا يا أنا ما كان لي لما كان أوكي وعلو أذانا يا أدا كهيت ما نسوا حوا أدينا على شقة بدلن كو إيه متى كان لمبر لبنان إثيوبيا أرام أرماس أجرو ومرك أرماه نوع اسمك محل ذا waan garte eeda ma kala ayajiro oo ma taqana ay soo marinayaan dhinaca media ama dadka ay ka dhaadhiciyeen arintaas oo ah maamulka center state inay 5 milyan ay weydiisteen dawladda Soomaaliya ma arinta wax ma ka jiro su'aashii wuxuu la raalay waxa ka xigay waxa maraya su'aashu waxa waa in adinka dawladda oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ka yahay 5 milyan oo dollar miya ka custeen waxaas wax ka jira maraha wulina ma taqana anaga madaxweynaha ismaan arkin hadii ilaahay ku roon yahay madaxweynuhu uu ogol yahay inuu wax biso wuxuu ogol yahay in la isku imaado in mataqaana uu isu keeno dadkii mataqaana u baahnaa in la maamulo oo ayaga mataqaana ayuu kala dayacan maanta oo xataa bilaa madaxweynaha dhulkoodii mataqaana maamulo goor bar wuxuu ma madaxweynuhu wuxuu doonayaa in wax bisan inuu sii dhiso fiiri warwari وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول oo mataqaan hadii la ku rooyaa bijwaar ayaa boqday gudubiyaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa boqday haddii kor tagay
جوعل بتقرا وتري انا من احمر شاك بتقرا كلكم مي وعلى مساكي من احمر شاك وربع عزومي يا بتري انا ما مخبرحي معناتي العزومي من احمر شاك معناتي على المساري انا بتقرا انا فرماجو من احمر فراجو المساري يا بتري ما مخبرحي انا كنت ديجي جوب انا كنت نمبر 16 يا وررت وان قرتي سؤالك سو حوايه انا انك انه ما ترين شهري ما تشوفني بالك ودي معناها ما دام ادو اسق امسيه انه مامل اقوسين هي او مامل كذا ان اقوسين انت سو ارتا مرك والله ارتا سو حوا ارتا وقت ما جيران وريو ريو مالمد متقنا مره دي واتو واخ او باهي متقنا انك صدق اسغا اه واخ امسيه ان لبدباديو بدباد او باهي هي رحله وهي او باهنتا ان لبدباديو وا كو فشل من طريق السياسه الصوماليه رب رحلي وحوي ماتي وحي أباهي بتبادو وإني صورة عن والخط وإني قاتن وحي لسيو وإني متقنا دي لا يقولوني هالكاس أي متقنا لش غيان وإني دورة دا وخدسان وإن متقنا نلقو دتكو هي بتبادية وإني شعبكو دا متقنا يوصو صاران بغالو وإني خبية فراد كده وإن متقنا دي لا يقولوني أي واحد متقنا قبلنا تريتو صومالي إلا ترتمان أو أي وحصو صاران ما أهل متقنا ماشي أنا تقول تفاف شير سورتا قنا أنا وحبا هنفيري ما سعوني سدنيو ما فات أنا رالله ولي اوكي او قدام بنتي مع اوسو جيسا شعب كنول سنتر ستيت وحنا نوسو جيدين يا شعب كيه اي تاغران انا اي تاغران بلا سيان وعما تقانا سيكل يا الله او تاغران مامل كودا دورة دودا اسلام مركاسنا ما تقانا اي كود دالان نبدا اسلام مركاسنا اي يالكاس كسي ودان او ما تقانا انت لهي قاري ان ما تقانا او دورة تاغيرا كنتان وين او دران فيري تاغيرا كنتان وين او دران اي تاغيرا يعني دولت فدرك الصومالية مدحويني فرماجو ومدحويني هوري عمقا دمتين كجوتا دار ما سترى يستدين دمتين كجوتا ومدحويني وحقوا نجا اللي يمرا دكت عينة عدهاك عينة دولت دار مكوشي يفشلك هو بيتون ودولت دي صومالية شعب صدرتي وحوية ومدحوينها وداني أه وقلنا هاي النجا التاغيرتان شعب سترى يستدين وحوشي إلا اي تاغيرا واي تاغيرا بسسيا دولت دحي الصومالية اوكي ادي اد ايا ام عاصمتها وقت هذه قاليقه انترنت سيسي وها واي وركنا وريسينا نو سو عدونا مرر مركل كل سو حريرينا وانا ما عاصمتها ثانك يو فيري ماتش عاصم شاور سيغي خد ان شاء الله بكره تسلكم ان شاء الله اي السلام عليكم اي اي شعب كدمانت وان سلامي حليم احمد حاجي اد بنكون سلامايا قدومي اما عاقل جهاد اد بنكون سلامايا اود سوماليت كلغي وان سلاما دمانتين مركه واحد لا يحيى شعب كدمان سلامايا كلجين ملك استجوكتين مركو حين الله كلجين ورئيسك أنا قاعد إنه مركزتو هنجعلنا شعبك أنت لا فنان الله فرو فكرة ده يسود يبتان أما واحد أباهين صار شجعان متقن عصام واحد أوجانه رمته أوجانه because مركزتو دي أو رمته لقريه أما ضدك ده إسران واحد لقاح الشهادة واي مرك أرمها أباهنا وحوي شعبك أنا وحش شجعنا مركزتو تاس أيه أتجنن هاي تاس شقده نواي وأرنا أنتاجنا مركزتو إن أنا مركز أنا نجع الشعب كي جينا نعاويه مركز واحد لا يعي ويعي سؤاله ويعي كومنتية ديار بان واي مركز أرنت ألك سواي مركز الله سعده الصومالي أنا ما أنت حواي وحياة لا بدن بس كشعده ده بدن بحوجا معارض كه دولد منطقة معارض كه ده كم معارض كانوا حلينا هاي قام فرن كسر دوادا ده كم معارض كان مركز تنا حلينا أنا جو قام فرن كسر دوادا إنه وحن لا يعي مركز سوي marka waxaan leeyahay mucaaradka laga soo dhamaado mucaaradnimada waxay taraysaa maran xasan cali qeyr rewaaniga kaliya maanta Soomaaliya masuulka ah waay marka shacabku waxaan u sheegaynaa qeyr inuu dalka masuul ka yahay inuu ma taqaana dalka asiga la daba kacdo wax ay kaga fiican tahay malahan marka arintaas ha laga waraayo laakiin qeyr dalan taageerin ma taqaana dawladda si kala naqaneysa marka waxaan idin leeyahay su'aalaha waa badanayaan marka waxaan idin leeyahay marka su'aalo badan ayaa dadka isoo weydiinayaan waxa leeyahay adigu mucaarad ma tahay anigu mucaarad waligeey ma naqan waligeey mucaarad ma naqan mana naqan karo marka waxa waaye marka arintaas aad idin sheegaya marka waxaan isku dayaynaa mar badan gal mudug inaan la xariirno aan wareysano Jubaland sida Center State sida mutaqaana Puntland qofki dhiban ama qofki wax tabanayo marka taas la socdo shaabka meel kasta ay joogan anigu waa taageersanahay marka taas waa muhiim marka waa kaasa marka waxaan ku leeyahay la socda marka ina la socotiin muhiim waay su'aashu ugu muhiimsan waay shaabka qaar ka duu ku leeyin
arintaas muhiim waa marka waxaan weydiinayaa marka arimaha aan ka gudubno taas marka aan ka gudubno arimaha noocaas marka dad badan baa waxa leeyahay ninkan mucaarad ma ku yahay mataqaana maamulka galmudug ama galmudug anagu mucaarad kuma ahi laakiin dastuurka waa inay buuxsaa dastuurka waa inay buuxsaa marka waxaan idin leeyahay mataqaana wareysiga qof baan soo gelinayaa isku dayaya inaan waco hadda si life inaan u waco marka wareysiyadu waa badnaayaan waxyaala badan ayaan idin sheegaynaa marka okay hadda waxaan aragnay center state oo mataqaana maamulka center state galmudug waa isku dayaynaa inaan la xiriirno maadaama galmudug mataqaana xiriirkooda ama telefoonadooda aada u shaqaynaynin marka waa isku dayaynaa galmudug inaan la xiriirno aan wareysano ayagana waxay tabanayaan ama baraxley saa u taqaanin waa isku dayaynaa inaan mataqaana aan wareysano iyo mataqaana ciladahooda iyo waxa ay sheegayaan marka marka waxaa idin leeyahay mataqaanaa la socda arrimahaas oo dhan marka taas waa inaad la socotiin muhiim waaye marka su-aalaha kale wixii qofki su-aal qabo ama wixii kale waa inuu la socdaa su-aasha aad qabtiin hoosoo kusoo qori kartiin mataqaanaa telefoonadiina waa soo gudbin kartiin haddaa rabtiin in la wareysi nagala qaado anigu shacabka soomaaliyed baan u shaqeeyaa waa u taaganahay marka la socda arrintaas marka waa kaasaa marka yaa su-aal qabo marka waxaa waaye su-aal haddaa qabtiin bal marka waxaan idin leeyahay su-aalihii waa bateen marka wareysiga marka waa soo gaabinaynaa waana sushood ayaan kasoo dhigaynaa marka kulligiin waxaa dhahdiin fifa xasa cali kheyre fifa xasa cali kheyre fifa kheyre inaad dhahdiin waa kulligiin oo mar kasta aa kheyre u duceysiin oo mar kasta ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyed aa u duceysiin marka waxaa idin leeyahay hadda waxaa la hadasheen afhayeenkii afhayeenkii waa hadda la hadasheen mataqaanaa oo mataqaanaa center state haddana waxaa wacaynaa mataqaanaa guddoomiyaha center state aan wacaynaa hadda si toos ayaan mar dhow qadka usoo gelinayaa guddoomiyaha marka wareysaan ka qaadaynaa marka hadda asaan wacayaa waa isku dayaa inaan hadda waco guddoomiyahaan wacayaa insha allah marka waxaan idin leeyahay wixii kale oo su-aala dee markaas dee wixii kaleoo galmudug da ayagana mataqaanaa rabaan in mataqaana la wareysto puntland hadii la rabo inay la wareysto diyaar baan unahay anaga soomaalida isu ka mid waa aniga dhinac kasta diyaar baan unahay marka waa kaasaa marka la socda marka la socda hadda waxaan wacayaa guddoomiyaha guddoomiyahan si toosa qadka usoo gelinaya hadda marka alo asalaamu calaykum guddoomiye waalaykum salaam aada iyo aada ayaan ku salaamaa guddoomiye maadaama aad tahay guddoomiyihii center state daqiiqada ka hor ayaan waxaan wareysanayay afhayeenka center state marka aada baa umaadsantaha maadaama guddoomiye aa mataqaanaa waqtigaadan caawana soo booqatay su-aalaha aan qabno waxaa ka mid ah su-aasha ugu muhiimsan oo aan qabno nimankan iskugu imaaday magaalada cadaado say u aragtaa waa maadsan tahay weliya majabo waa maadsan tahay aad iyo aad ayaad umaadsan tahay nimankan ka cadaado isugu yimid waxa weeye nimankii ururka damajiriis maaragtay dhibaatada ku hayay shacabka gobolada dhexe iyo deegaanada gobolada dhexe iyo guud ahaan soomaaliya waa nimankii uun wax isbedele ma lahan waxaan rajaynaynay dowladda hadda timid maadaama dowladdii damajiriis xasan sheekh oo hogaaminayay cadaalad darro soomaaliya oo dhan ay ka tirsanaysay isbedelka annaga aan u codaynay shacabka soomaaliyeed isbedelkii aan filaynay waa ay ahayd in la helo cadaalad in la helo midnimo in la helo sinnaan laakiin hadda waxaa soo baxaya xoogaha in dowladda dhexe ee soomaaliya maadaama ururka damajadiid ay ku xoog badan yihiin dowladda dhexe baarlamaankana ay ku jiraan sida aan ognahayna deegaanadan gobolada dhexe la afduubay oo shaksiyaadka matala ku matala deegaanadan gobolada dhexe aysan ahayn shaksiyaad laga soo doortay deegaanada gobolada dhexe ay yihiin shaksiyaad ururka damajidiid diyaarado uga soo qaada xamar cadaadana lagu doortay maadaama ay halkaas ku xoog badan yihiin waxaad moodaa in ma aragtay ra-iisul wasaare kheyre waa nin fiican xaashaa lilaahi lama rabo dadka in lagu xadgudbo nin fiican weeye laakiin waxaad moodaa in uu dhegaystay dadkii rabay inay fashiliyaan dowladdan ra-iisul wasaare kheyre waxaa ka mid ah raggaas haddaan carabka ku dhufto xildhibaan dhegdheer mahad salaad cabdi qayb diid waa la badan yahay jawaahir naag la yidhaah jawaahir cilmi
waa badan yihiin dad deegaanadan laga sheegta in laga soo doortay, laakiin deegaanada aan tagi karin oo badankood criminal ay ka yihiin oo maaragtay ay ka galeen maaragtay dambi ka galay oo dad ku xasuuqay waagii maaragtay xasan shiir joogay. Dadka noocaas ayaad moodaa in uu ra-iisul wasaare qayre dhageystay, laakiin waa nasiib darro. Waxaan rajaynayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha gobollada dhexe ay ka noqon doonto dhexdhexaad. Macquul ma ahan in xaafadda Baraxle ee sheegatay Galmudug la yidhaahdo waa dowlad goboleed. Dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliyeedna lagu tilmaamo inay yihiin maaragtay wax maaragtay munaasibkooda aan ahayn lagula dhaqmo. Marka aniga waxaan dowladda dhexe uga digayaa waxay tahay isbeddelkii shacabka Soomaaliyeed u codeeyeen lama hayo daliilaan u wadaa dowladda. waxaan rajaynayaa in raggaas ka shaqeynaya fashilka dowladda ay dowladdu ogaan doonto. Raggaa damajidiidka waxa ay ka shaqeynayaan waxay tahay inay isku dhacaan shacabka gobollada dhexe iyo dowladda dhexe, waxay ka shaqeynayaan waa intaas. Marka ani waxaan rajaynayaa waxay tahay in realityga gobollada dhexe ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare qayr kasoo jeeda gobollada dhexe way yaqaanaa gobollada dhexe. Xaafadda Baraxle ee Galmudug intay ka taliso waa la yaqaanaa. Dowlad goboleed gobollada dhexe Soomaaliya intay ka taliso waa la garanayaa. Haddii maamul in la wada dhisto ay dadku ay maaragtay la diiday, marka waxaan u arkaa aniga in maaragtay arrintaasi ay keeni doonto ififaalaha muuqda waxay tahay inay keeni doonto kala fogaansho maaragtay corruptionkii oo dib maaragtay loogu noqdo. marka waxaan rajaynayaa in cadaaladda laga shaqeeyo, cadaaladda in laga shaqeeyo. ummadda Soomaaliyeed gobollada dhexe degan waa ummad daalan, cadaalad darey tirsanayeen dowladii hore ka tirsanayeen. waan gartay gudoomiye, mimi qasaa gudoomiye. Okay, aad baa idin salaamayaa gudoomiyaha qadka ka go'ay, gudoomiyaha qadka ka go'ay saan ugu soo celin doono. marka shacabku waxaan u sheegayaa se Soomaaliya maanta u horumari kartaa. horta maamul kasta marka la dhisaayo wuxuu u baahan yahay laba gobol iyo wixii ka badan. maamulka waxaa shardi ah inuu yahay laba gobol, laba state inuu yahay, laba gobol inuu yahay waayo. maamulka haduu yahay hal gobol maamul ma naqon karo. maamulku waa inuu yahay laba gobol. okay, maamulka markuu haysto laba gobol waa la approve garan karaa, waa la ogolaan karaa, sharciyan waa buuxin karaa booski. laakiin maamulka haduu ahayn laba gobol ma la approve garan karo. waa inaan horta ogaanaa waxa jira ama realityga jirto. maamulka haddii uu yahay laba gobol iyo wixii ka yar lama approve garan karo. marka waxaa idin leeyahay taas halala socdo, qaynuunka lala socdo, taasna sharci waayo. marka taas anigu markasta u sheegaya shacabka, taas waa in lala socda, muhiim waaye, very important question waaye. marka alo gudoomiye, si fiican ku maqlaa gudoomiye. marka anigu arrinta xaaladdu waa saas. dowladda dhexe waxaad moodaa inaysan dhexdhexaadka ahayn siyaasadda ka jirta gobollada dhexe, ay garab la safatay. anigu sidaasaa ii muuqato. hadda toos uma dhihi karo dhammaantood madaxda dowladda hadda wax ay caddaysteen oo ra-iisul wasaare afkiis ka sheega ma jiraan. laakiin qaabka maadaama uu lasoo jeediyo dowladdu waxaad moodaa inay dhinac u xaglinayso maamul gobollada dhexe iyo maamulkan Baraxle ee halkan ka jiro. waxaa la rabay inay dowladdu tiraahdo wax wada dhista. waxa uga furan waxay ahayd inay tiraahdo wax wada dhista. waa macquul ma ahan inaad kala taagnaataan oo isku soo jiido. laakiin in la yidhaahdo maaragtay maamul kale ha loo gooroco, arrintaas waxay u muuqataa in ay dhinac la safteen u muuqataa, ma garad? waan gartay. ugu dambeyntii marka dadka shacabka maxaa u sheegaysaa, maadaama maamulkan hadda sida berio axada ay fadhiisan doonaan mataqaanaa ay isku dayaan waxaana ku doortaan mataqaanaa center stateda mataqaanaa maamulkaas ay aqoonsaneen. saan ognahay sharciyana sharciga Soomaaliya wuxuu sheegayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay naqon karaan state. mimaqasaa gudoomiye? aad iyo aad waan ku fahmay
اوكي هرتا نيمان كان على اقدر مين مغزا رالي هذا قدوميها قد كاكو قوي مركز آدمان وحمنا قد كاكو قوي قدوميها مركز شعبك حولي سويقنا مركز تو إنا نبتاقلنا هاي سانو عاولين شعبك عنك شقد نوا معي شعبك إنا نعاونه واي أنا هو شقلي ذا وإنا شعبك عاويا أنا وريس قوة قادة أنا وحي سؤال إقابان أمو يديو واي تاس مهم واي ألو لايف فيسبوك كجرا مركز وحي قبتيد يفكر كذا وإنا سوقت بسامفانت شعب كل شيء سلام على ذا ما دام عدو أتاقف كسر جود قلب مدرب قلب مدرب والدولة ترتر هير كان يسوطان أو يحيد دوني يعني إني قريبان قلب مدرب بي باب إزاي وصعدان وحكي لو مصعدان وذي قال فما شاكر لله يا هاي معركة ها الله صاحب الكوفية أو حال يرسو باب قلب مدرب أنت أصلا بو صعدان وسيجي كان قال هذا هاد لا يقرع سنة لكن لما كان سنتر استد حلين أنا أقول مامل بوحنا هاي شرعيا قبل جد الجدود يعني هيك يوم شفته وما بلا صادرين وما ضبابيان تعال يسافر يسوي احنا رقيب صور على معانا وما صاهل قنت او صور دي بعطاتي وحك استصاص ما يتي كله وحافظ وبرحلي برحلي هلقيك تهينا لكن سؤالش اكو دينا سؤالش هل سؤال ربي انا كودي وعود انا جل جدود ودن غانت كو هيا جل جدود كلامي انا مركه قلب دو ودن ده قال جدود هذا المحل له وعكوا هاي قعدت سنتر استيد ما ملك لهاي والله أنا جو حنارك رأيي جاي ما ركتها ها ولا السفر يسوع أنا وده حسابتنا أنا وده هذلنا يا يرنين مال أنتوا استعجلها يا أنا جو مده حوينا أنا هاي أنا جو مجيسي أنا هاي أنا جو ده وحاس مصعنا هاي وحاس هذا إنه وح كذا بدولة فدرالكا فتنا كل عند قالوا حوي دولة فدرالكا دولت فضلك محيس كده ويسي إن ده نتحقق سوق لبذا المعمول متقنع. إيه مدوني يعني قل مدوك مدوني يا ويعض يسكن دولت مدوني يا قل مدوك هنا صعطة. معك اللي في. نوي صعطي. معك اللي في دولت إن المعمول كان متقنع سحقة متقنع وجيس لو قد عواي ولا بذا لسوك هنا متقنع لو ده في ديستو ولا بذا على محله هواي. والله ده ولا وده هذلو يا لكن غير كديد نصو. هير كان ما هنو يسو لفت هاجن بون شو سامين نكون يا واحد جدا مركب ما متقنا سنتر ستيد ما مركب قبل هذا حماه واحد جدا ما سجل مدوب واحد جدا ما هي قال مدوب أحمد جدا قال مدوب وما تشرت وحويا ولا له هذا وح كستي ولا أقولي لكن رجع أنت الدولة دسكت المامتة قبل مدوب جلا فذكو هاي ويا أنت كديدا وح أوكي شركة كدعي مجال هذا حمر شيخ ساكر مدعينا قال مدوب مدعينا ما مركب قبل هذا دحيح مركي حمر السكوي ما دم حكى صباح. قال مذوق ولا المانت ما أنت يا اللي رجينا يهدو إلهي هذا إن شاء الله حكى صباحنا ولا كيا ما أنت الله دورنا يا مدحويني إذا أنا مغلي وحطك أن كونا لكن ذات كني أو دولة أنت إسكوت المامير أو كلها هي قال مذوق ما بتشرتو هي مشكلة قف كلها هي هذه السلاح وحولات طيب ستقف كلها هي ما بتشرتين يا أخي عقلك أنت يا رارتي أنا اللي قد بوليني. ما أيه ضد هذا وحواء قال مدوب إنا متى تاي برح لي يهابيو إيوه عدادو برح أرت يعني برح لي مركز الذي يعني حتى لو برح لي وضد سكوت شطي ومدهن أو قال مدوب ومد شرتة وحويا وحي لصي منطة واستيد وحويا إيش اسمه اللهم صل على محمد سيدي قلب بوتلان سيدي كونفور قلبات سيدي تتكاسو كالويان ما قرأتي لكن رقانيتي كهوس بحان ودوني يصلي هنا هوسك كسيبان وكله أنا الدولة دا هاي قصو الدرسادو وسيقو قصو الدرسادو قلب دو قواب عيابك حكون دا دي قوضن بي وهدو حالة دا مامولك قبل هذا دي سنتر استيد قلب دي بقى وأنا الله صادري ورج خبيسان الله صادري قلب ذلك إني أكتك جيدان. أوكي نما كان على كي تغير كيلان مرك. والله تغيره حدا شيخ شاكر كان مالك مركو
حسن شيخ محمود جري مجري ما انت ويمد فرماجه ايوني كان صوبحي وان قلت وعلى كي سببيه وان قلت معناته وحيان وشيخ كيارا ولو جيدا وحيانيك وطو ام محمد عبد الله فرماجه مدعونا صومالي او تمال الله اما محمد ها هذا اما رئيس وزارة ها هذا اما حكومة دان عصب هذا وارك هاد ديرتان لدوني ان لغو بابيو قل مدوك قل مدوك نصاصكو ما بابا ايصو وامل شرته وعاما قالي ويه مامولكا قبل الله دحي انه هشيس ليهين بدلان بدلان اي قل مدونا وحبا كده هاي حرف با كده هايسو ما عارفنا ويه كده حيسا بدلان نواب مستفيد كا اوغوه الرأيو اوغوه الرأيو او دوني ان قل مدوك انو لوك تمرشيو صبرك شيخ ساكر مدحوينها قبل هذا الشيخ ساكر يو عبدولي على الجاس حرير هو ساكر دحيو ووضع اللامبا مغلي أنا ما هنو عاسا يقلم ذلك جرتان كده ما قال معي وحكر لحي ما أقانا لكني كان أضيق عن أتيق جاس بما أضيق عن شاكر لي راضو وانين دوني إنو قعمش الشيء وطان ودوني إنو قلم ذلك باب يوان ما قرأتي وان قرأت إلهي عقلي بو نسي عقلي أنا نوحنو نو شيء ما قرأتا إني سداستا شيء كده waxay tahay baha ahaato magaratay qofki diinta uu ku gabanayaa horta aan idin leysaba diinta uu ku gabanay madama islaah buuyin aslihu dhaata baynakum buuyin asl islaah ba ma jeclaba ma badoonaya ninkan ninku dhahayo aanaada dawladda oo reer barxley ama reer galmudug dadkan anay waa inay hoos yimaadaan aqli miyana war adigoo shufta adigoo waxba aadan ahayn sidee doonaysa inay umadkan ku hoos timaado aqliga hal la xukumayaa naas waan gartay taariin adiga naftigaaga wariyaha walaal markaad keenaysid nin afhayeen oo ah reerkaas keen reerkan kalena nin afhayeen waa waaba keenay aniga hadda caawa markaan anuu ninka wareystay afhayeenka afhayeenka markaan wareystay markaad wareysanaysid afhayeenka dawladda magaceeda hatta ayaa ma aqaan magaceed ma aqaan dawladda gobolada dhexe maamulka center state weey magaca المهم واحد تهايب الدولة ده نوع أخون سنية شوفت ده عن الصغار ورسالة مركز كده يزيد يعني كسر على قلم ده أفحيان رسمي شو كان وأنا شو ده وأنا شو ده قلم ده أنا لا أريد هذا كورن واقعي يعني مو قادر يجي إن أقصي بس ده ترى هذي ها برحلي برحلي واحد يلا ده ترى واحد وين استيد وين الله سمو وين استيد ده كله أنا هون إنه وريا من هاي وده هاي ومدة قفكم مكان ورايسنا هيد waraysiga marka su'aalaha weydinaayo su'aashu ugu jawaabaysa u taala ma fahant laakiin anigu qofku waxaan diyaar u ahay inaan wareysto qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah wareysto waad wareysan kartaa waxa aad u leedahay laakiin waraysiga su'aal baan ku weydinayaa xariir nooc aniga dhahay adinka ee budlan adiga aad jawaabid waa heerka kale okay su'aal baan ku weydinayaa xariirka galmudug maxaa ka dhahay ee budlan xariir nooc ka dhahay wallahi budlan waa umad jirta waa umad walaalahayaga laakiin waa umad kaliya maanta ku farxaysa galmudug inay baabsanaato saad ognahay galmudug iyo galmudug iyo gobolada dhexe heshiis baa ka dhaxayoo heshiiskaasna dib u keenayaan galmudug heshiis yaa budlan iyo gobolada dhexe center state heshiis baa ka dhaxayoo sheikh saakir iyo gas dibkaasna dib u keenaya gobolada ama budlan meesha la hayo galmudug way dhici kartaa walaalo markaan doonayaa aniga markaan anigaan cadaw kugu ahay qof kale oo cadaw kugu ah ayaan raadsanayaa ma garatay waan gartay marka galmudu cadawgeedi haduu uu noqdo qofkii garabka ay ka filanaysay taa maxaa ka filanaysaa kale oo jaarkaaga oo aslan baad isku taagantiin galmudu laba sano dhisan tahay labada sano raaxo ma helin maxay wax dhisan maxay wax sameeyaan maxay wax qabtaan meeshaan marna dagaal loola taaganyaa meeshaan marna alsu nool jamaaca u taagan oo halkan dhayso anaga dawladda marna halkana Puntland ay hub ay u soo baxsatay ummadoodii laaynaysay ay soo qaxisay saan ognahay magaalada Galkacyo galmudug iyo Puntland dagaal badan ayaa ka dhacay mar airport kala isku dagaalay mar waxa la isku dagaalay maxaa jirka maxaa soo celceliyay dagaalka ka dhaxay Puntland iyo galmudug laa aniga siyaasadaas baa weyn walaalo aniga ma aqaano laakiin waxa kaliya qof oo aq yani inta kaliyan arkaayo akhbaaraha iyo intan ka arkaayo waxaan arkaa in galmudug loo daleeyay in la baabiyo unbas magarate bangarte taasna ilaahay umad tirtana ma baaba ayso waan fahmay waxa dadan baayo run ma raan sabeen yaq ha
أنت هدي لنا واحد كذا مثلاً ودولة دام فدرال كأو حد جرت. المدق أمد نسم بيهد أمد إسكتير ستة بين نقطة أمد دولة سامي ستة بين نقطة أمد ما شاء الله تبارك الله نقطة. مرة على مركي لكن القوة يلا نيسو أي بطل إسكت تكت إس أي كلام إس كلامري وياي عيال عارك إن الدولة ودلا أي تحد. مركب قبل هذا لحسي ده سال دوني إن بابا الله غريبه. أي هاستي ما هذا بطل عن إيو إيو فدرال كبس. إن ده شيء أنا مقر أيال الدورية. وان قرتي، ما دام قال مدرج أودو منطقة مامل كان سنتر ستيت أما منطقة نا سنتر ستيت أما قبل هذا ده هلك أي منطقة نا بدلنا إيه نمك أكو شيء شخص ذكر. مركا سيد الله بربريو قال مدرج ما لا ده مركا. إيه. وشيء سبقت ميوه. معه مركا شعب شعب. أول مرة أنا أركب وين هاد أيامها اللي أركب أني كان عالك وصو عام حي بابا إلا إلو سجود حتى مركب السلامة يا أرك بعد مدابة إن ولي من ولي الله ويا هيبة إيش هذا إيش أقل يدا وامحيد وقضاء وصعته ماذا حبينا الشيخ ساكر بكالة سميها ديها أول مرة مركب أقول رأي أركب هاد أيامها أنا كان تلفزيون كأركا وأقول مركب جرميها أول waa su'aal fiican xasan sheekh markuu u joogay xasan sheekh markuu u joogay sheekh saakir ma joogin markii farmaajo imaado buu baadama laada yeah ha soo macnaheedu marka macadlada marka waxa soo laabtamiya marka heshiiski ka dhixiyay mutaqaana dawladda federaalka iyo dawladda central state wala dawlad wala hadda horta la isku da tanaasulin rob mid ayo Soomaalida ana waxa anaga horta la dilay oo nabaadbiye waxa weeyaan yaani baba isku tanaajul karayna hadda reerkan dawladan dadkan dawladdu ku sheegay iyo sheekh shaaki kan iyo umadu wataba ya tanaajul bama maraban inay muujiyaan dadku dhahay maba ka soo qaybgalaynaba doorashada yaani anaga dawladda adinnin ku dhahay anaba dawladda sidee isku la fariisataan oo shirkad ku fariisataan tiradaan maxaan xallinaa maxaa warqad iyo qalin aan keenno waxaan sidantaa maxaa sayeshaa Soomaali dhig karo Sheikh Saakir markii madaxweyne farmaajo oo fadhiistay inuu dhaasho Sheikh Saakir anagu gobol dhan baneysta nimankana waxay haystaan mataqana xaafad kamida xaafadaha Gaalkacyo iyo mataqana Hobyo iyo Calaado soo markuu inuu Sheikh Saakir isla weyn yahay Soomaan u dhaayo nimankan wax ma haystaan anaa isoo raacan inuu asii dhaayo oo Sheikh Saakir amsee inuu asii la raacaba wallahi waa dibaat yani hadii qalbigu ay isay xaafadaha walaalo ya marka xasan sheekh maxbuud oo dawladda uu jiray soo tan is doortay oo dawlad loo aqoonsaday inay tahay stateland waxa maanta ka dhigay xaafad ma garan karo laakiin sidii uu aaminsan yahay sidii gobolada dhexe sidii Puntland sidii Koonfur Galbeed sidii Kismaayo iyo Soomaaliland waxa maanta ka dhigay xaafad oo la yiraahdo Barxley ii sheegi kartaa hadayna ayna wax hoos inay nastaan filin yar oo hoos oo madax inuu nastaan waan gartay ugu dambeyntii shacabka galmudug maxaa u sheegaysaa dhaca galmudug waxa uu sheegaya oo leeyahay isku tiirsanaada wax la yiraahdo dawlad federaalana ma bajisaba waan gartay aqoonta le oree galmudug waxa leeyahay ka fiirsada cagtiina meesha ku geysaan والله إذين تشتي عرفت إنه واحد ترى هذا قبل ما يتعشى فيك يتغدى فيك أنت اللي إذين كل عشان يمتدك كوكا ذي إذ كانت ترى واحد اللي يروح للدولة الدولة ما تشرت الصومالية أو حد ذلك أو الدولة ده رجيم جراء أوكي يا حسن على غير معارض ما كنت هاي معارض كم هي يعني وانقل الدولة ده معارض واحد لكن الدولة ده واحد أركاد دولة له دولة وقول لي إذا تأنيت محاكلف محاس محاس سوار محاكلف سكنا هذه دولتان دولة هاي ولدت والدولة دي ذات وانا لا أركيا والدو وان قرتي أوكي وي هم كي أسرعتهم كأركنا وان فهمي هم كي أسرعتهم كأركا okay we mataqana aadi aad ayaa u maasantahay waqtiga qaliga internet instaana siistay waan kula soo xariiri doonaa anigu
مركز سنة قلمة دقوا أنا وقلمة دق بدلاً سدا سنتر ستيد كل واسو كامد سو مركز أنا وقف كستو أو ديار إحساب كان جعلنا ورستو هذا يعني آد بقى وما سنتهاي هاي تاسو حي هاي قبل سوماليات وكسو جد قلمة دق آدي آد بقى وما سنت ورئيس كذا أي ديبتي إنك مركز قف كستو أو أبهان ورئيس إنه ديبو أما متقنا سؤال قبو متقنا ولا حريرنا marka ugu dambeyntii intan shirkada aan ka bixin waxaan isku dayay inaan soo xiro gudoomiyaha gudoomiyaha qadka ka go'ay gudoomiyaha mar labaad isku dayay inaan soo xiro hadii uu ilaahay noo soo tagliyo marka kadibna waxa waa programka soo dhameeyna mataqaana shacabka waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin Soomaalnimada loo heliyo marka dadka Soomaalnimada hala taageero marka taas ayaan in sheegaya marka waxaan in leeyahay kulligiin Soomaalnimada taageera Soomaalnimada u heliya programkan waa soo gabagabowaya gabagabadii waaye marka kulligiina waa maasantiin marka meel kasta aad joogtiin shacabka waxaan leeyahay ha loo heliyo danta iyo dalka iyo dadka shacabka waxaan leeyahay dalka danta ha loo heliyo dad badan oo xogaa mucaaradka marka laga hadlay budlaan oo kale dad badan mucaaradsiina qana marka laga hadlo galmudug dad badan mucaaradsiina qana marka laga hadlo jubaland dad badan mucaaradsiina qana marka laga hadlo somaliland dad baas kina qana marka laga hadlo qaatuma kulli waa isku mid gobol kasto waa in la qadariya oo sharafta u leeyahay loo soo celiya marka anagu marka waxaan leeyahay ma taqaana shacabku waxaan u sheegaa markasto somaliland waxaan ku arkaa baasa muraayada markay iska dhaxwaayaan inay xanaaqaanba muraayada markuu isku fiiriyo haduu iska dhaxwaayo waxa xanaaqaya waraariga maxaa iska waay mesh aniga maxay u dhacay aniga maxay arki waay marka arimaha noocaas waa laga fiican yahay markasta waa inaa taageerta Soomaalnimada markasta waa inaa mintaqaana jicishahay waxa reality ah kulligiin aad iyo aad ayaa maasantihiin programkan oo soo afjareyna marka next time marar kale waa programada waa soconayaan wixii su'aalo ah ugu dambeyntii marka halkaas ay ka soconaysaa marka halala socda marka programku waa soconaya mataqaana waqtigu waa soconaya sheekada waa soconaysaa halala socdo marka waxaan idin leeyahay dhamaantiin saas waay marka aad iyo aad ayaa u maasantihiin aad baan u salaamayaa gabadha lahayo أنا سعد الجامع أدب كل سلام يا وعن كل سلام يا قدومي هلاو أدب كل سلام يا قدومي هذه هذا وكذا هذي أوكي نيو قد كحون نيو ما شاء الله لكن قبله عاد فيسين قبله وحن جعل الله هذي ما ممكن أي كايري سو أي مارك أي رجع إن لسكان رجع ana ragga la doodi karnaa rag in la keeno gabdhuhu xoogaha ma aragtay anoo gabdhaha hadda lama doodi karno gabdhuhu laakiin baarlamaanka ku jiraan madaxweynaha waxa raayaan hadda san aaminsana gabdhuhu ragu waa soo gaareen macnaheedu in hadda Soomaaliya gabdhuhu ragu inay imtixaan isku imid yihiin ay dadka hadda aaminsan yihiin maadaama gabadha ay tahay baarlamaanka ku jirto maadaama ay ku jirto imtixaan ay tahay dhaqtar ay tahay maadaama ay madaxweynuhu isku sharaxayaan gabdhaha codkooda diba karaan Soomaa diiban kara laakiin gabdhaha central state la doosii xoogaha waa ka fiican tahay in rag wada hadlayo gabdhuhu aa rag la doosiiso waa xoogaha ma fiicna okay wey central state iyo gabdhaha baraxley inay wada doodaan waa okay dood u qalo laakiin anay hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxa ka jira gobolada dhexe waxa weeye dowlad goboleedkaas gobolada dhexe galmudug waa xaafad weeye qofkii ka xanaaqi lahaa iyo qofkii guban lahaa asagay u taalaa galmudug xaafad baraxley la yiraa iyo degmada hobyo weeye waa hal degmo iyo hal xaafad waxaa la rabaa in runta la isku sheego dad walaalaanahay gobolada dhexan wada deganahay in la xanaaqa ma ahan ilaaha ku abuuray waxay degan yihiin xaafadda baraxley galmudug waa xaafadda baraxley iyo degmada hobyo oo degmada hobyo haddii karna 185 waxaa iskala beesha Suleymaan oo xibin xeeb marka runta in laga hadlaa fiican runta in laga hadlaa haddii maanta oo dhan caadifad iyo dowla goboleed aan ahay lagu jiro waxa weeye wax shaqeynaya maaha meesha waxa u baahan lahay dad walaalaan lahay of course waxa meesha yaalla waxa waaye masiirkii gobolada dhexe ayaa waxa
walaa waxay rabtaa inay jeerka ku qaadato mana ku qaadan karto. Waxaa la rabaa arrinta in dhulka la dhigo la wada dhisto wax loo dhan yahay. Madaxweyne Shaakirna intaasuu ku baaqay qolyahan baraxleyna waa diidan yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa uga furan siyaasadda gobollada dhexe inay dhexdhexaad ka noqoto, inay dadkaas ugu baaqdo inay dadkooda dhinac ka raacaan, inay dadkooda dhinac ka raacaan. Ma ahan 2017 aan maraynaa, xilligii dayaha gadaashiisa la isagala hadli jiray annagu ma joogno. Su-aal baa taala, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa gudoomiye. Erey waxaa ka mid ah mataqaanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay in la arkay madaxweyne Sheikh Shaakir, arrintan maxaa ka jiro? Hadda waa ku inay qof dumara horta aniga uma jawaabayo. Gabadhaan waa gabar aniga walaashay weeye. Dadka madaxweyne Shaakir uu mas-uul ka yahay ka mid tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan wax badan ogeyn aa macquul ah. Madaxweyne Shaakir Sheikh Shaakir madaxweyne Shaakir wuxuu ka horreeyey Xasan Sheikh oo ka horreeyey maamulkan 10 sano. Wiilii aabihiis yaa weyn maamulka gobollada dhexe Xasan Sheikh dowladdiisa waa ka horreeyey 10 sano dhisan yahay dowlad goboleed gobollada dhexe. Marka waxaa loo baahayaa in reality saxiixayaashii uu ka mid ahay Garoowa 1 Garoowa 2 maamulka gobollada dhexe saxiixayaal uu ku lahay dowlad jirtay oo 10 sano reer maamulka kasoo qeyb qaadatay oo tiirarka dowladda Soomaaliya ku taagantaa tiir ka mid ah weeye dowlad goboleed gobollada dhexe mana la xaqiri karo. Xasan Sheikh isku dayay inuu maamulka ka saaro weerar ku qaada deegaanada ay ka taliyaan waa suurtogeli weysay. Marka waxaa loo baahayaa in reality laga hadlo. Tiirarka dowladda Soomaaliya qaranka Soomaaliya uu ku taagan yahay tiir ka mid ah weeye dowlad goboleed gobollada dhexe. Waan kuugu celinayaa su-aashaas mar labaad. Dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya tiir ka mid ah weeye dowlad goboleed gobollada dhexe. Taay hayaashii ka mid ahayd siyaasadda Soomaaliya kasoo qeyb qaadatay ma ahan dad ma aragta cala casha la saari karo. Marka waxaa loo baahayaa in realityga la wajaho. Maamulkan haddii la yidhi dowlad goboleed waxaa noqonayo 2 gobol iyo wixii ka badan. Hadda dowlad goboleed gobollada dhexe Soomaaliyeed gobolka Galgaduudo Buuxo iyo Hiiraan haafkiisu gacanta ku hayaa waa gobol iyo haaf. Galmudug waxay gacanta ku haysaa xaafadda Baraxley iyo degmada Hobyo. Marka in la xisaabta maa loo baahan yahay? Walaalo gacaliya dadku waa walaalo, waa aqoonsana inay walaalo yihiin. Dad cadow ma ahan, laakiin waxaa la rabaa qolada Sadbursi waddo, Sadbursi wadde qolada Sadbursiga inay dowladdu la hadasho ay tiraahdo war dadkiina wax la dhista. Haddii madaxweyne Shaakir uu ku baaqay in wax la wada dhisto, magacna uusan ku dhegana inuusan dhihin hadda magacayga aan wataa dadka lagu qasbaya ma dhihin. Laakiin ayagiyaa magacoodii Baraxley ay ku dhegan yihiin, magacoodii Baraxley oo ay ku samaysteen meeshaas 10 sano ka hor. Marka anagu aan saxiixaynay Garoowa 1 Garoowa 2 galmudugna waa fadhisay beeshaasi ka socotay Baraxley xaafadaas way fadhisay maamul goboleed dhexena waa fadhiyey. Marka runta in laga hadlaa fiican waxaa loo baahan yahay ayaguna roob maabku waa kasoo qeyb qaateen oo xaafadaas Baraxley ayagoo ahay maaragtay ku matalayeen magacaas galmudug waa wateen. Waxaan u baahannahay inaan wax isku darsano wax la wada dhisto waana diidan yihiin. Dowladda dhexaa marka waxaa laga rabaa inay go-aan qaadato go-aan inay qaadato oo ah in maamul loo wada dhan yahay, in meeshaan maamul loo wada dhan yahay uusan ka jirin. Adiguna waa ogtahay, caalamkuna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay, dowladduna waa ogtahay. Marka dowladdu hal waa inay maaragta meeshaan maamul loo wada dhan yahay ay dadkan ay isku keentaa, waa inay isku keentaa. Aysan ahayn hadday koox la safato waddadii Xasan Sheikh ay maraysaa, waddadii Xasan Sheikh ay maraysaa kaasoo kooxdan Baraxley oo Galmudug waa runteeda waaga Xasan Sheikh waxaa laga yaabaa TV-gan oo TV-ga SNTV oo Xasan Sheikh uu lahaa inay fiirsan jirtaa gabadhu laga yaabaa oo maaragtay kaas unbaa xaafadda Baraxley laga xayeysiin jiro oo maamul goboleed dhexe lama sheegi jiro. Laakiin maamul goboleed dhexe Xasan Sheikh waa ka da' weyn yahay. Xasan Sheikh wiil yar weeye, aabihiisa ka weyn, wiil aabihiisa aabaa weyn. Xasan Sheikh shalay u dhashay maamul goboleed dhexe 10 sano jiray. Oo maamul kasoo qaatay markuu Garoowa 1 Garoowa fadhiyey Garoowa 1 Garoowa 2 markuu maamul goboleed dhexe fadhiyey Xasan Sheikh xaguu jiray yaa yaqaanay. Marka yaana su'aalin meesha waxaa la rabaa in wax la wada dhisto. Cidii diidanaa dulmiga wada nimanka hadda cagaaran fadhiyo le waxaan qabsanaynaa miyaa iska qabsadaan sharaba waa maamulkaas waa jiri jiray deegaanada goboleed dhexe qeybo ka mid ah oo xaafadda Baraxley iyo xaafad Hobyo ku taalo. Marka dhib ma lahan, laakiin waxaa loo baahan lama dhihi karo. Laakiin dowlad goboleed horta ma la dhihi karo. Waxaa TV-ga qaranka horta waa inuu joojiyaa dulmiga. TV-ga qaranka hadduu ummadda Soomaalida u dhexeeyo waa inuu dulmiga joojiyaa. 24 saac waxaan aragnaa ayagoo dowlad goboleedka galmudug leh
وردور الجوالات جلمود وحلى يرى ما تجيب تماشى جوالات ده حالة هلا يا جوالات ده حي وحكت لسان ما مرت جوالات ده حي عداه كهلا لسان حافظ برحلي يو يماشى اللي يرى هوبيو وحاوي وادي كرتان جلمود وحاف وادي كرتان جلمود انت سوي لكن ما تيجي كرتان دور الجوالات دور الجوالات ودور الجوالات وحاوي ولا بقى ولا يبكي كبدا مركب جوال إيه حاف طيب مدحوين شاكر ما مكيسة إن رنت الأسبوع الشيء اللي بده هي ما هن إن عدايو أنا وهذا قبلها هنا وقبلها ولا عليه هنا عدي ملا هن أنا وحن جعل الله يعدي رج جيران ما مكاس رحلة في كسر كيلو أو ربع أو واحد شو هاي إني قفتي ما ده لكن أنا قبلها إن ما عرفتي إن شاء الله أنا يا كيني ركزوا جود برحلة هذا كورنا ورستي ركزوا جود منطقة أنا قل مدق I mean رحلة هذا قل مدق ركزوا جود ورستي أفكا إيجنس برحلة مرك ركزوا جود قل مدق ورستي قال كعيا حافظ يكد جيني ما كان برحلة اللي يرى تلياني اللي جت تلياني كان اللي ما أهان وح أبا ما أنا ما كان برحلة يترى ما أنا بس كف لجادين ويجي قال كعيو وأفر حافظوا سيدا يوم ما قال هل كات حافظوا يكد جيني وبرحلة اللي يرى مرك جلمودو جي شيكتان أوكي جلمودو هدا الشيكتان جلمودو واحد والله بقى والله بقى والله ده تاني مودو حقي كجوجان قل دقب جريبا بقول أنا كتليسو قال كعيا أفر حافظوا واي سد حافظوا بقول أنا كتليسو هل حافظوا كارك عياه دكنتها جلمدو يهابيو بركة إنا رنت شو شئنا وياه هدي عنده هن جلمدو دور جوالات جلمدو أسوا الله وحوي وح عدالة كم حلينه أنا وحان روا وحيتاي مدو قطان اللي صار عياه وده هذا الدولة دو إلا فرتو وقوي كارك عياه ما دام مدو قطاي جوالات ده حلا الله الله حافظ ده برحلة جلمدو الله الله ركة هل مل سوق كير هل دولة صاروا كل إيران المدوك يجدود مامول حلالة أو صلب بلارنا الله سمعنا يا دولة ده أنا كروذين كأ أنا ودور أنا كرب إنه قاتم وين فرماج أو جيسني بدأ دور كسوي لكن حافظ قل مدوك ليه دولة جوالات ما نقول أي سوء و that's the point because مدوك هداك حلا إنه قل دقب يجريبا يا كارك أي وان مدوك وين مدوك هداي تاينة قل مدوك هما ماموشوا أو مرتين كرتو waxaa loo baahan dawladdu inay dadkaas oo isku keento ay hal doon saarto dadku waa ogyihiin waa qabaail la weeyo maamuladaana salka qabaailay la galaayaan marka qabiil walba inuu lagu xad gudbin in miiska la isugu keeno sharaftooda lagu xad gudbin oo la yiraahdo war muxaad isku ogeshiin waxa way labadan gobol ilaahay uu abuuray hal doon wada raaca waxa raali isaga tiiliin bista laakiin uu deegaan dad ay leeyihiin afka laga sheegto dawladduna ay u saxiixdo hadii xasan sheekh sala uu saas sameeyay hada dowladdan xasan sheekh waxa uu ku dhacay waxa ay musuqmaasuq ah waxa ay corruption ah waxa ay cadaalad darro ah mar labaad kuma celin kara marka madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo waxa uu ku yimid waxa ay rabitaanka shacabka rabitaanka shacabkana waxa ay xasan sheekh ku nacee waxa ay xasan sheekh waxa lagu nacaa waxa ay cadaalad darro anaga waxa uga fadhinaa waxa ay cadaalad cadaalada ma deeqo anagu malihin noo heeli hadaan nahay gobolada dhexe hadaan nahay deegaanka gobolada dhexe dowlad gobolada gobolada anagu malihin farmaajo noo sadburi dasad bursi sad bursi ma sameeyo ma aragta dad loo dulmi malihin laakin waxaan rabnaa wax maamul gobolada dhexe ma tala oo galdogob kamid tahay oo jariiban kamid tahay oo kala kacay xaafada barxad kamid tahay oo hobiyad kamid tahay oo galgaduud oo dowl goboleedkan gobolada dhexe kamid yahay in umada gobolada dhexe Soomaaliyeed degan oo qabiil ka marneen hal doon la wada saaro maamul ay raali isaga yihiin loo dhiso taas ma ceeb ah ku jaban laakin hadii deegaan afka laga sheegto oo la yiraahdo deegaankaas anaga ma talin galgaduud iyo mudug weeye maamulkeega dadkii deganaayna ay maamulo kale leeyihiin macquul ma aan dawladdu ma sameyn karto mana ugu yeeri karto maamulka baraxle ee galmudug dowlad goboleed hadday ugu yeertana waxay galaysaa cadaalad daray sameynaysaa wadada xasan sheekh qabiye ninkeeda dhameystiri ku laabanayaan ma garatay waan gartay waraysiga ayaan soo gabagabeynaynaa ugu dambeyntii ummadda soomaaliyeed waxa u sheegaysaa umada soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dawladda soomaaliyeed cadaaladda in laga shaqeeyo annaga haddaan nahay shacabka gobolada dhexe dawladihii dhexe ee soomaaliya ka dhashay waxa weeye waxaan ka tirsanaynaa dulana ka tirsanaynaa waxaan ka tirsanaynaa cadaalad darro waad ogtaa deegaanadaas soomaaliya dhaqaalaha la siiyo oo beesha caalamka ay siiso oo magaca soomaaliya lagu soo helo gobolada dhexe waxba kama soo gaarin tii xasan sheekh is waxa ka soo gaarin tii sheekh shariif ee wax ka soo gaarin midda farmaajaana hadda wax badan lagu hayn waxaan rabnaa xuquuqda soomaaliya ee gobolada dhexe ku leeyihiin dawladda soomaaliya inay cad ka qaado waa ku celinayaa mar labaad
وهذه سومالي نمال روا هذه سومالي نمال واحد لغو وياه عدا دكا لغو درميو هذا سومالي لا أنا تكتية سنترى استين ويتجي دونتا وما تكلم ويراعي دونتا بكاس هذه عدالة لغو وياه سومالي نمال اللي يسكت درمو الدولة سومالي دكا أي درميو بكاس سومالي هذه كي وادو كي دولة حب بدن ودحال لهن أو شرف بدن أو سوما جيس كأفريقيا وجود حب بدن واحد دولة تين الدمية واحد عدالة درو وهذا وقتي إنه ضطن أيام مكان ما تو غيوله Somalia and the Dumisio Adal Director Sanaya Somalia, what had her Adal Dramaka Daka Somalia, the Anna Kalafuin, Central State, Wahan and Sanaha in Adal Dramaka, Hadi Dolan had the Formaja Jukan Adal the Kashatan with Wahawa Daka had to sit for Anish Gulamichuga and sit for Anish Somalia who collected it on that. What Somalia began maturity to Ramba, but Tatam. Makanu Hauba, I adored the Formajo, Minima Daka Somalia, Kashatayo, in reality, Lewujo. إن ده كان مكان أو سيد سومالي لأن سيد لوسو عنا ما جاش قايف هو هذا جوجانا عن الفوجين، because هدي حقوق دي شرف كي أكل هذا دولة ده بحاجة سومالي الوو دولميو، أو نقالي دولة الوو أديك سدو، أو مالو والبا ما عارف تي الوو عدد يشاتي دولة الوو إنه قرن سائل ده كوه أي ب دولة كلا إسكان نقطة عنو سيد سومالي لأن أقدر نستو كلا إسكان دنا إستان، هذا حتى أنت لا إست بحاجة دي ده حتى ما أنت هدي قوستان يا دي دي كرو حوي أوده ولين ما أنت هدي ده أنا سومالي وقت قرن وعدالة وانا وانا to be honest عدالة الرو سومالي لان كبدنا على قلعي ما بلا ذا ما كان كهال لينو مركي روطة لقال دولة دا حسوق دي وحالو حسوق دي وكي دولة دا حسن شيقة ما عركتي بركبيي لباكونا وقفوت وكبركبيي ماشا ليرا لوسامرات قرعال مطبان ما عركتي عابدوا وحالو ياد با دكاس لوقو ماضي لما شايدو دكو ما شايدان لكن واحد بدانا نوقعي marka waxa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweeyo cadaalad daban cadaalad daran dambar aan lagu xirin dadka gobolada dhexe anuu madaxweyne farmaajo saata ugu baaqaya inuu dadka gobolada dhexe hal doon wada saaro goldobo keeno jariiban keeno xaafada baraxley galmudu keeno gobolada dhexe keeno hal maamul oo loo wada dhinaya gobolada dhexe loo sameeyo laakiin TV ga qaranka Soomaaliya cashuurtiisa aan ka dhaxeyso oo maalin walba koox laga duulinayo macquul ma aha madaxweynuhu waxay qoor ilaayeen diifiga qaranka caadifadiis waxay qoor ilaayeen maamulka gobolada dhexe oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen heetalka iyo magaca uu ku fadhiyo munaasabkiis inay marsiyaan oo maamulka gobolada dhexe ugu yeeraan oo maartay madaxweyne Shaakir ka dhahan way u qoor ilaayeen marka diifiga ma diifigiis qoro ay leedahay mise waa diifiga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan rabaa in riyaltiga laga shaqeeyo anigu intaas ugu baaqayaa ma garad aad iyo aad ayaa umaasantahay ugu dambeynta waxaan ku weydiinayaa Raysal Wasaare Xasan Cali Qeyre ma taageerintaadii aad iyo aad waad ogtahay inaan taageersanahay waad ogtahay inaan ma aragto doodayay waad ogtahay dadkii lahay waa laangaab inaan la diriray waan taageersanahay laakiin anigu marnaba ma qaadanayo cadaalad darro Xasan Shiiq dadka kama nacbeen waxaan kula diriray waxay ahayd cadaalad darro Xasan Shiiq cadaalad darro naga galay wuxuu nagula dhaqmay waxaana munaasabkeena ahayn sharafkeenu ku xadgudbay qof sharafkeenu ku xadgudbay anagu waxaan diyaar u nahay qofka Soomaaliga markuu yimaa ciduu rabaa noqdo ani Soomaali waa Soomaali laakiin marka waxaad gudub oo qofku la yimaado waxaan macquul ahayn ma qaadanaysi anaga rais wasaaro qayre waan taageersanahay farmaajo waan taageersanahay dawladda Soomaaliyeedna waa taageersanahay laakiin waxa loo baahan yahay dawladda Soomaaliyeed dadka gobolada dhexe inay cadaalad wada noqoto in jaleysi ay joojiso galmudu waa xaafad kamid ah deegaanada gobolada dhexe waxaa jiro deegaanada maamulka kale ee ka taliyaan sida Goldogob Jariiban kala kacay inteeda badan waa maqan yahay midug way maqan tahay inteeda badan maadaama la leeyahay afka laga sheegayo midug waa galgaduud iyo midug hadda midug ma joogtay galgaduud kaliya meesha lagu hayaa yaan gobolkan galgaduud ugu la daaran oo madaxweyne Shaakir uu xukumeey midug waa inuu keenaa madaxweyne Farmaajo midug waa inuu keenaa riyaalatiga qabaailkaas la isku keero maamul sal ballaaran su'aal aan ku di madaxweyne Farmaajo inuu asiga mudug keenay miya mise inay gal mudug keentay way maayo madaxweyne Farmaajo waa inuu keenaa maadaama aan ognahay xasaasiyad qabiil inay jirto maadaama madaxweynuhu uu daarad ka soo jeeday hadda waa janis waa janis shalay nimanka halkaas degan waa niman daarooda maadaama xasaasiyad qabiil ay jirtay maadaama madaxweyne Farmaajo uu daarood yahay maanta waan garti Soomaalina uu yahay madaxweyni Soomaalina uu yahay madaxweyni umada Soomaaliya uu yahay waxaan rabaa dadka gobolada dhexe inuu hal doon wada saaro oo qabiilka baartiyo laakiin qabiilkii hadii Xasan Shiiqa isbaaray dadkan kala qoqobay oo qabiil qabiil u kala dejiyay Xasan Shiiqa garow wa tagay
isku diray qabaailka wuxuu yidhi adinkuna qabiilkiina kama soo qeyb geli kartaa maamulka gudub gargaduud loo dhisaayo. Waxaa loo dhisayaa hal qabiilaa loo dhisaa oo liira habargidiraa loo dhisaa. Habargidiri ma degta meeshan keliya, gobolada dhex waxaa dego Soomaali oo dhammaa degto. Waxaa rabaa hal doon dadka in la wada saaro si Soomaalinimada usoo laabato. Gudub iyo gelgaduud ma noqonayso macquul maaha in la yidhaahdo waxa loo kala degayaa Soomaalinimana afka sheegna waxa loo kala degayaa laba reer oo mudugaa la kala goynaya, macquul maaha. Marka farmaajo waxaa rabaa midnimada Soomaaliya inuu soo celiyo, wanaagii soo celiyo, wixii aan ku dooranay iyo hamiga aan ka filayna waxay ahayd in Soomaaliya qabiilka uu ka saaro, maadaama uusan sida la sheego uusan ahaynin qabyaalad yaqaano, qabyaaladda inuu baabiiyo. Qabyaaladdan wax ku baabiin karaa waxay tahay mudug inuu hal mudug iyo gelgaduud inuu hal doon wada saaro, bikaas mudug macquul ma ahan in la yidhaahdo goldogob iyo jariiban reer kalaa ka talinayo, halkaana reer kalaa ka talinayo gob hal gobol ayaga koowada ah oo waxay u kala taagan yihiin ay tahay caadifad qabiil. Marka annaga farmaajo waxaan rabnaa inuu keeno wixii qabiilka lagu baabi'in lahaa, daawadii qabiilka inuu noqdaa rabnaa. Ma rabna inuu cudur kala sii abuuro. Mar galmudug hadduu wax galmudug la yidhaah oo aqoonsan yahay waxay noqonaysaa in qabiilka uu faafinayo, because galmudug waa qabiilaa loo dhisay, qabiilkan madaxley deganaa loo dhisay, waa maqan yihi qabaailadii kale oo mudug joogo waa maqan yihi. Waa in la keenaa, waa in marka maamul gobolada dhexe la yidhaah oo sharaf badan oo dowlada goboleedkan gobolada dhexe ee qeyb ka tahay oo geldogog iyo jariiban iyo xaafadaha kaala kacyo ay qeyb ka yihiin oo ma aragtay xaafadan madaxley galmudug ay qeyb ka tahay oo sal ballaaran oo sharaf badan oo ummaddu ifaatixaysato oo maaragtay meeshaas laga dhiso oo Soomaalinimada ay soo laabato, la isdhexgalo hal maamul oo qabiil aan ku salaysnayn meesha laga dhisaa madaxweyne farmaajo, taasaan uga fadhinaa. Laakiin haddii sheekadii Xasan Shiikh qabiil ninkeeda dhammaystiray ay wadadoodii ay qaadaan, hadda hamigii aan ka qabnay dowladda farmaajo waxay noqonaysaa in bahashu aysan sidii aysan noqon, ma garad? Waan gartay, laakiin galmudug saan ognahay inay keeni karin labada gobol oo maqan, gobolka mataqaanaa jariiban iyo mataqaanaa goldogob iyo gaalkacyo, saddexdaas galmudug hadday keeni weyso maxaa adiga talanaya marka ugu dambeyntii? Horta weli waa mahadsantahay. Waxaa fiican inaan su-aasha aniga aan qaabka aan u hadlaa inay isantaa fiican. Anigu waxaan ku yidhi galmudug waa xaafad ka mid ah deegaanada gobolada dhexe. Galmudug horta dowlad goboleed ma aha, galmudug waxaa weeye xaafad ka mid ah mise maamul yar ee beel dhisatay oo ka mid ah dadka gobolada dhexe degan ay ka mid tahay, laguma xadgudbayo. Waxay degan tahay baraxley, degan tahay maamulkaas ayakaa samaystay, horena waa u jiri jiray. Marka annaga madaxweyne farmaajaan la hadlayay, aniga galmudug beesha la yidhaha lama hadlin, ee maamulkaas yarkaa oo beeshaas ay leedahay lama hadlin, oo anigu maba u dirayo malihi galdogob iyo jariiban keena, inaysa keeni karina waa ogtahay, inay isdileenna waad ogtahay. Waxa aan rabno inuu rood moodal noo noqdo waa farmaajo oo qabiilka baabi'iyo, oo mudugu iyo galgaduud oo dhan hal doon saaro, oo ma aragta dadka isku keeno, oo inuu maamul sharaf badan oo qabiil aan ku salaysnayn ee dadka gobolada dhexe degan oo mudug iyo gelgeduud degan inuu isku keeno ay wax wada dhistaanan ka rabnaa annaga. Laakiin sheekadii hore oo Xasan Shiikh oo NGO-ga ahaayo maaragtay xildhibaanada uu kasoo qoranayo uu lahay maamul goboleed meeshan ka aasaasay, hadda macquul ma ahan maamul goboleedka ay sheegaysa xaguu ka jiraa galdogog iyo jariiban waa mudug. Mudug haddii wax laga dhisaayo waa inay qeyb ka yihiin gobolada dhex, waa inay qeyb ka tahay galmudug xaafadan la yidhaha, waa inay qeyb ka tahay. Marka dadka in isku keena waayo madaxweyne farmaajo waa inuu doorkaas qaataa, in laga bahasho geesinimo u baahan tahay. Laakiin haddii meelaha hoos madax la laalaadiyo oo reality laga wareego, waxaa dhiirigelinaysaa inay xumaatadii sii socoto, ma garad? Okay, aad iyo aad ayaa umaadsantaha gudoomiye. Waxaan isku dayaynaa inaan la xiriirno rag kasoo jeedo galmudug, aan bal wareysiyada keenno martiqaanaa aan ayagana aan weydiino waxay aaminsan yihiin, ma fahmid? Marka gudoomiye, waa keeni kartaa, laakiin waxaa fiican inaysan xad gudbin, bikaas dadku way caytamayaan. Hadda waxaan arkayaa anigu muddad macaayo, aan dad macaayo, baraxley caay ma ahan, baraxley caay ma ahan. Degmada Hobi iyo Baraxley ayaa ka talisaa galmudug caay ma ahan, waa reyaalitiga ka jira weeye gobolada dhexe. Laakiin ayaga xadgudubka ha joojiyaa, madaxda madaxweyne Shaakir waa la doortay, heebtarkiisa waa inay ilaaliyaan. Ma wixii caaya lama ogolo, wixii caaya mataqaanaa, caaya lama ogolo waxaa waaye anshaxa saxaafadda lagu xadgudbayaa, ma garad? Ma wixii caaya lama ogolo mataqaanaa, caay meesha ma taallo, aad gudbiso sid nadiifa Soomaalinimo ah, wixii jirane caadifadan aada meesha la iman, ma garad? Waan garta. Marka anigu
شخص دور لمد ديدا يو قفو البو او دين عاسك سو جيدا مسوحا استاجينا وابيني كفا لكن واحد لو باهي ان انشح اي الاني بكاس واحد عاني قانا وحي تا اني دادك افلقا ديا انا ولي دادنا افلقا ديا انا هو ما ملك برع لي واحد نو اقانا غير سوماليا دا بستعيت ما احد ولي انا ما حين فيب برع لي حافظة نو اقانا للمود حافظة سكت اسمان جرتي هي دقمده خبيو بين ما شاهد انا كو ما حد قد بها دا ارى مقلمود وحافظ يدقمو بين ما احد قبل هذا الحين الدولة كانت بسنة ملحوينة شاكرة الجدود أو بوحدة أو مرال آرة إلا ما عرفت إذا هاد كيد نحكمه ما شاء الله سؤال شو قدام بس أنكو يدينا يو سؤال شو قدام بس أنكو يدينا يو شير باكا سعدو نمبر قد دورنا يا بري عدادو بل قدام بنتي أرنت النوع عسل سي كرتها إيه واحد كي أمسنا نوشك أرنت النوع عسل دي ويتوك جوك ميشا دي توك نكاوا دورنا يو maamul kan way jiri jiraa ku dhahay haday doortaan gobolada dhex laakiin lama tii karo gobolada dhex waa tan ka hadlayna gobolada dhex waa deegaan ballaaran deegaan ballaaran marka xaafadan barax lay galmudug haday is doorato waxna waxba kuma soo kordhinayso gobolada dhex waligeed way jiri jirtaa waxa u baahanahay maamul mideysan oo dadka isku keeno oo hal wadan la qaado oo ma aragtay oo dadka gobolada dhex degan mudug iyo galgaduud ay kulligood qayb ka yihiin laakiin haddii maanta oo dhan aan ku wareegno ma aragtay galmudugay haddii galmudugay de waa xaafad galmudug xaafad haday tahayna ma aragtay maamul goboleed ma noqon karto dastuurku waa laba gobol iyo wixii ka badan marka in reality-ga la wajahay anaga ma aragtay madaxweyne farmaajo ugu baaqayaa la iska daafa caasimada soomaalinimada laga shaqeeyo midnimada laga shaqeeyo waxa waaye mudug waa la yaqaanaa waxay ka kooban tahay inta degmay ka kooban tahay cid walba taqaano mudug hala keeno mudug waa maqan tahay mudug xaafadan galmudug goldogob jariiban xaafadaha kale kacyo dhan oo ma aragtay beesha daarood ay degto madaxweyne farmaajo in waxaaso dhan keenaan rabnaa kuwan kalena gobolada dhex uu keeno hal doon la wada saaro oo aan dhahno farmaajo waa ninkii qabiilka ka saaray gobolada dhexe ma aragta wixii dee hamigii aan ku dooranay oo aan ka sugaynay anaga waxaan rabnay inuu roob model loo noqdo oo qabiilkan balaaye iyo caadifadan xasan sheekh uu abuuray ka saara soomaaliya laakiin haddii wadadii xasan sheekh qabiye ninkeeda dhammaystira mar labaad uu ku celiyo haddaan candhuurta in dib loo laqay noqonaysaa oo ma aragtay dehamigii madaxweynaha farmaajo laga qabay markaas meesha ay ka baxday iyo rajadii laga qabay madaxweyne farmaajo waxaa uga fadhinaa sida la sheegay nin qabiilka diidan ma arag soomaalinimadu ay ku weyn tahay macnaha sida lagu sheegayo waaye aniga kulleya weligay lama kulmin laakiin sida dadka inta badan ay sheegayeen saasay ahayd maadaama ay saas tahay gobolada dhexe mudug iyo galgaduud maamul ay ku midaysan yihiin kama jire waxaa la rabaa in reality-ga loo soo wajaho oo ma aragtay maamul dal ballaaran okay aad iyo aad ayaa maasta ka dumiyey laga soo qayb geliyo caafadan baraxley oo hal wadan la qaasiyo ma garad okay weye programka halkaas ayaan ku keenaynaa mataqaana aad iyo aad ayaa u maadsan tahay waqtigaada qaaliya maadaama aan nisisay waraysi horasi socod doonaa marka waa ku salaama gudoomiye aad iyo aad u maadsan tahay laakiin dadkan anshaxa ilaaliyaan insha allah anshaxa ilaaliyaan waa ku salaamayaa ayaa gudoomiye ayaa aad dhammaantiin waa idin salaamayaa shacabka meel kasta aad joogtiin kulligiin waa idin jeclahay shacabku waxaan leeyahay markasta soomaalinimada loo heliyo anigu shaqadeedu waxaa waaye shacabka inaan mataqaanaa nin kasto aan wareysto ama qofkii wax ka maqan yihiin ama qofkii wax tabanayo qof kasta oo problem hayo ama dowladdiisa ama maamulkiisa ama magaalada uu joogay isdhahay waxba ka maqan ama sadbursi waa u taagan inaan ka hadlo marka shaqadeeda taas waaye shacabka inaan caawiyo hadalkooda inaan meel dheer gaarsiiyo marka taasna inaan la socdaa programkana soconayaa kulligiin waa maadsantihiin meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay dhammaantiin halkaa laga wado sheekada soomaalinimadana laga shaqeeyo waana maadsantihiin marka nin baa idhahay inaan damca kusoo xiray laakiin programka mar kalean kusoo xiraynaa because waqtigaa dhammaanayo waqtiga ayaa dhammaanaya programkana waxaa waaye waqti badan baa ku jirnay marka wareysiyada waa soconayaan wareysiyada waa la wadayaa marka kulligiin waxaa idin leeyahay fifa xasan cali keere u duceeya ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed u duceeya ra-iisul wasaaraha u duceeya ummadda soomaaliyeed xasan cali keere fifa xasan cali keere u duceeya kulligiin codsi weeye waa nin mataqaanaa saan u malaynaya soomaalida inay nasiib leedahay maadaama ninkaas u noqday ra-iisul wasaare marka kulligiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin waxaana idinka tegayaa salaanta muslimka asalaamu calaykum waraxmatullaahi